konferansigan na aan kaga hadlaya dhowr qodob aan dhowr ka qodob insha Allah midnimada sidoo taagi doona hadii Allah uu wadare ogolaado waa wax ku saabsan deegaanka gobolka Sanaag ee Soomaaliya wuxuuna yahay baryahan dambe waxa wararka ama shirayba oo rasmi ahaa inuu jiro shir lagu qabanayo gobolka Sanaag magaalada madaxdiisa gaar ahaan Ciirgaabo shirkaas oo loo bixiyey magac ah inay ku wada hadli doonaan beel ka mid a beeraha ugu ballaaran ee dega gobolka Sanaag iyo Bari iyo Haylan oo laleeyahay beeshaas iyo waxaa ku wada hadli doonaa jamhuuriyadda kaligeed ismagacowday la magacaday Somaliland. Marka koowaad shirka intaanan ka hadlin waxaan rabaa inaan horta anigu cabdixakiin ahaan ama dhooba ahaan aan isbari yeelo. Waxaan iska bari yeelayaa waxaa jira warar rumaris ah oo muddooyinkii dambe dhulka lala wareegayey oo ummad badan loo sheegay oo ilaan media xataa la geliyey oo ahaa in uu dhoobo shirka ama cabdixakiin uu ka yahay onboard ama uu ka soo qayb gelayo ama uu shir uu wax ka og yahay oo wax ka ogol yahay oo wada ogola u yahay. Arrintaas waxaan caddaynayaa oo iska baryeelayaa oo shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka reer Puntland gaar ahaan shacabka gobolka Sanaag aan u sheegaya u caddaynayaa meel kasta oo adduunka ay ka joogaan dalka gudihiisa iyo dabadiisaba shirkaas waxba inaanan anigu kala soconin kana ogeyn kana qayb ahayn kana mid ahayn kana mid noqon karin. Taas waa isbaryeelkayga. Dadkii loo sheegay inaan ka qayb ahay ama lagu yidhi qayb buu ka yahay ama ka soo qayb gelayaa lagu yidhi oo aan dadka aan mitiro ama anigu aan siyaasiga u ahay ka mid ah waxaan u caddaynayaa inaan arrinkaasi uu yahay dacaayad iyo provocation suuqa la geliyey oo waxba aanay ka jirinin. Ciddii doonta ha gashato, anigu hadda oran maayo ciddaasaa gelisay, laakiin waxaan caddaynayaa waxba inaanay ka jirinin arrintaas iyada ah. Waa war cadsow maaha. Intaas qodobka intaas baan kaga tegayaa oo waa isbaryeelka aan isbaryeelayaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo marka shirka. Shirkaas waxaan ka aaminsanahay ama aan u arko anigu inuu yahay shir magiciisu ku habboon yahay in loo bixiyo ama loogu magacdaro shirka shirqoolka siyaasadeed la yiraahdo. Shirka magiciisa aniga waxaan u bixiyey shirqool siyaasadeed. Marka aan sharxo shirqool siyaasadeed sida uu yahay, beeshaas la leeyahay Somaliland ayaa wada shiri doona. Waa beesha aan sheegay meesha ay degto iyo deegaankeeda. Waa beesha ugu ballaaran ee gobolka Sanaag digta. Shan degmo buu ka kooban yahay, saddex iyadaa digta, midna qayb bay ka digtay. Hore waxay u diideen oo ay iska baryeeleen inay ka qayb noqdaan doorashooyinka Soomaaliland iyo diiwaangelintii ka horreysay doorashooyinka lagu codeynayo kaadhka lagu qaadanayo. Way diideen dadka shacabka gobolkaas degan, wayna iska baryeeleen, si toos ayay u diideen. Waana tii sababtay inay waxba ku yeeran waayaan golaha baarlamaanka ama golaha shacabka ee jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadkaasi mowqifkoodu way caddeeyeen, wuuna caddaan. Taasaana daliil ah, hadday yihiin dad ogol oo qayb ka ah Soomaaliland ama ku qanacsan, waa la diiwaan gelin lahaa, doorashadana ka qayb geli lahaayeen, xildhibaano magacyaraana u soo bixi lahaa. Hortaasi waa wax lagu qanci karo oo cad oo proof ah. Sidaa la ajrigeed, waxaan iminka shirka lagu sheegaya waxaan u aragnaa shir wax la soo dhoobdhoobay oo shirqool ah oo la rabo ama la doonayo in lagu xalaalaysto waxyaabaha qaybtood ama deegaanka qaybtii
waxaa dhinac ka ah dad shaqo tegay oo jamhuuriyadda u shaqo tegay oo sheeganaya magaca mandaqadaas. Magacyo badan bay leeyihiin, siyaasiyiin baa ka mid ah, qolo dilaaliina oo dhexe oo odayaala baa ka mid ah, isimaa ka mid ah, intuba way ku jiraan. Waxaan rabaa marka inaan u sheego shacabka deggan gobolladaas oo markii horena go'aankaas qaatay, meel kastoo ay joogaan iyo meel kasto ay ku sugan yihiin, inuu shirkaasi yahay shir qoor siyaasadeed, lagana qayb geli karin, qaybna laga noqon karin, laguna qanci karin. Ciddii tagta magacay doonto ha sheegato, isim ha sheegato, oday ha sheegato, siyaasi ha sheegato, ciddii tagtaa inaanay ku metelin shacabka gobollada deggan oo go'aankooda hore u caddeeya u muujiya, inaanay ku metelin ee ay yihiin shaqsiyaad danahooda gaarkaa iyo maslaxadahooda gaarkaa u tegin. Waxaan kaloo weliba shacabka u sheegayaa inay dadka calaamad saaraan, dad ay saaraan magacay doonaan lahaadeen, inay calaamad saaraan inaanay ka qayb ahaanin tirada wasangelin, inaanay ka qayb ahaanin tirada mandaqada shacabka dega ee magacaas leh, inaanay ka qayb noqonin aya ka tashigooda iyo markay danahooda ka tashanayaan qayb inaanay ka noqonin. Waxaan kaloo rabaa, waxaa jira qoliyo isima sheeganaya, isimku ma aha wax xoog lagu noqdo, mana aha wax siyaasad ku soo baxa, mana aha wax isagu ismagacaaba. Isimku waa sharaftii iyo karaamadii shacabka, ciddii ay saaraan ayaa sharfan oo karaamaysan. Waxaa rabaa cidda marka isim sheeganaysa inay ogaato inay sharfan tahay, ciddii marka iyadu sharafka iska qaado iska xayuubisaa, dadka qori kuma hayso, xoogna kuma wadi karto, meelna xoog kuma geyn karto, cidna xoog kuma khasbi karto, ciddii isku daydaa arrintaas oo isim magac sheeganaysa, waxaa ogaato inay sharaftii iyo karaamadii ay isimka ku ahayd ay iska qaaday, dibna aanay u heli doonin, looguna sheegi doonin. Shacabkana waxaan u sheegayaa, laguma magacaabi doono isim hadduu mid yahay, iyo hadday laba noqdaan, iyo hadday saddex noqdaan, dadkaa ka soo jeeda oo shirkaa ka qayb gala ama hadda dabada ka wado riixayaan ognahay, sharaftii iyo karaamadii ay hoonaayeen ee isminimada ay ku sheeganayeen automatically waa iska xayuubiyaan, waayo shir shir qool ah oo tuuga ah oo danaysi ah oo maslaxad aweeye shirkaas. Waana shir la rabo inta dad la yar lagu soo ururiyo oo dadka yar dadka wata ay raalli ka yihiin, la yidhaahdo mandate waxa shiray mandaqadaas dadka deggan iyo qolada maamulka sheeganaysaa shiray, kadibna mandate sidaa lagu bixiyo, xalaalna maaha mana soconayso. Waxaana hadda aan ugu bashaaraynayaa inuu shir dhicisa noqon doono, shir dhicisa oo aan loo dhammayn inuu noqon doono. Shacabkana waxaan u sheegayaa dal iyo dabad, jaaliyadaha dabadda waxaan u sheegayaa inay hadlaan oo arrintaa ka hadlaan oo mowqifkooda caddeeyaan waxay ka qabaan. Shacabka gudaha jooga waxaan u sheegayaa inay hadlaan oo mudaharaadaan meel kastay joogaan oo muujiyaan mowqifkooda iyo waxa ay ka qabaan shirkaa shaqoolka siyaasadeeda. Kuwa isimada sheeganaya waxaan u sheegayaa, wallaahi baydaan isima u ahaan doonin, waanagaa dhaartay inaydaan ahaan doonin haddii aad dadka meel aanay rabin iyo waxaanay ku qanacsanayn iyo waxaan loo dhammayn aad tiraahdaan isimaanu ugu nahay oo magacoodaanu kaga qayb gelaynaa, wallaahi ahaan maysa, waanagaa dhaartay inaydaan ahaan doonin. Waayo xoog cid isku haysataa ma jirto, iyo xoog baan isin go'aanaya socon mayso. Afar jeeb oo laba jeebna lala tago xagga Puntland oo wax lagaga soo gurto, laba jeebna lala yimaado xagga Soomaaliyana wax laga gurtaana, wallahi inaanay socon doonin, waanagaa dhaartay magaca Ilaahay baan ku dhaartay inaanay socon doonin. Hadda waxbaa idin qoolane ma idinla tahay inaad isdaba qabataan, hadday idin geli weydo warkaasi aad isdaba qaban weydaan ahaan maysaan isimo. Sharaf iyo karaamo la idin huwiyey oo shacabka sharaftiisa iyo karaamadiisiaba ahayd
waxaad xoog iyo xabad iyo qori ku noqoteen iyo khasab ma ahayn, waa laydinka xayuubin ama idinkaaba hore isaga xayuubiyeyba. Oo hadda waxaad seetaan baaba iska yar, saasaan idin leeyahay. Kuwa ismada sheeganaya odayaasha waxaan leeyahay, odayaalow, arrintiinu yay noqonin maalinba meeshii dab ka baxayo baan aadaya iyo dambanooli. Dadka odayaal baad u tihiina sharaftiina ilaashada oo karaamadiina ilaashada oo ta dadka ilaaliya oo ta dalka ilaaliya oo aakhiradiina ilaaliya. Odayaashana intaasaan leh qolada jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan leeyahay sidaas dal iyo dad laguma qancin karo. Qaabkaana wax looma qodax bixin karo, loomana heshiin karo. Su-aaladu waxay kuma amaadaa marka ceeladii heshiiso baar heer maad caddaa. Waxaan idin leeyahay sidaa waxba idinku tolmi maayaana gimnomtani urdo kale keera urdo kale la imaada. Shirku waa noqon karaa haddaad ka shaqaynaysaan dadka wada degan gobolka Sanaag oo xataa hadda colaada ka dhex jiraan, maslaxadooda iyo heshiisiintooda iyo say wada noolaashahooda iyo dadka deegaanka ay guryuhu isugu yaaliin, wada noolaashahooda iyo nabadkooda noolaashahooda iyo deegaankooda iyo hagaajintiisa iyo islaax hadduu noqdo, ahlan wa sahlan, shir wanaagsan. Waxaan ka hadlaynaa waa shir siyaasadeed. Taa hadday noqonayso waa wax fiican. Wixii intaa ka soo haray waa kufs, kufsina garac baa ku dhasha. Garacna looma aayo oo wallaahi looma aayo loona aayo maayo. Waxaan ku celinayaa hadalkaygana aan ku gabagabaynayaa dadka shacabka oo degan goboladaasow, dalka idinkaa, dalka idinkaa, taladiisana idinkaa, haddaydaan idinku dayicin idinkaale, ka hadlo mowqifkiina cadeeya. Waxaan si gaara ula sii hadlayaa jaaliyadaha dibadaha jooga oo laleeyahay qaybtood, ma aqaan anigu meeshay ka yimaadeen, wuxuu yidhi warkii qaadinada qaata xagee iga dhaaf. Kuwa laleeyahay wuu ka soo qayb gelayaan oo ciddee ay uga soo qayb gelayaan iyo wax ma aanan garan karaynin way jiraan oo aanan hubinin. Haddii jiraan iyagana waxaan leeyahay ceeboobinina, hadhicinina, waa dhici sirkaasi, hadhicinina. Mowqifka jaaliyaduhu waa lagama maarmaan inay caddeeyaan oo ka hadlaan meel kastay jooga. Hadalkayga waxaan ku gabagabaynayaa oo kaga baxayaa shirkaasi waa shirqoor siyaasadeed oo la soo maleegay, dad yar baa ka tashaday, taladii sana leh. Waxaana rabaa dal iyo dad in lagu shirqoolo, yuu inaga suurtagelin. Shacabka dahalkaa degow yuu inaga suurtagelin. Waxaynu ku jirana maaha, waxaynu shuqul ku leenahayna maaha, waana muhiim mowqifkana inaan caddayna. Aniguna kaygii waan caddeeyey, waana isbari yeelay. Allaahuma hal ballaqtu. Hada wabillahi tawfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.